riyan bara wahi li ikainan lawata lawatan ki li ikainan wankadana hadan iyuko leko wada bina garab kala anqaba mala ilahi kusakish en wani salami daman akhiyarta sharafta leh kuhiran bidan media en kulli muqalka an idin wado ukaduwa yam muqala di hore ad iga baratten en mhaayelay muqalka waha uhimbarsan yahay dren qof kasta oo dadnimo ama islaamnimo ay ku jirto umadkanay aad uga danqanayo kolay waa oday waayeele sagaashan iyo dhowr sano jir ari raacayo buuro fuulayo kolay waxaa dareemi karaa ari raacitaankii qofkii soo raacay ani kolay ahantay waan soo raacay waana garanaya dhibkiisa maanta 12 uu socon mistaagayo marka waraabintiisii daajintiisii meericiisii iyo suuxi adi maxaan warkaaga daalin bal wax yaran muuqaalkan asaga eh bal ila yara eega kadibna aan isku soo noqono riyaan baan ra'aa wahi li ii keenan lawaatankii li ii keenan waan qaadana haddana iyuko le ku waraabina garab kale aan qaba male ilaahay ku sa isha ari anigoo waqoon oon u jiirayo afaliir soo booriya iigu dhacay iyaantoose tumaankoosaana ahay daawan waa uwaay afmado aan joogay haddan horlay ugu sii darhaysay dhinacan eberba wayba geeskana wax yar ka arkaa cidda geed inay ku jiro in kaleba hadda maba ana dadno taktarba maba taganba kuwaan layda daba ordaya tabar baaba ii deeday buuraha markay korhayna dhib balay ku korhay ilaahu maxaa ku uuntay danay dan aa ku korhay lugta daciifo kata waa dhaca gudadka oo la qoday oo dhagax laga bixiyana dhib waayo waan ku wareegtaa waxay tabartay ee waan ku wareegana ushan waa ku taagsana ana nabar kalena waa igu yaalla meeshan gumeerkan nabar weynoo intaan la egaa igu yaalla oo ushaana ku kutuba waa nasin lahaa dan baa igu abeydaysay dan danay dan adduunku waxaan ugu jecelay masaajidkaas inaan aan ka bixin oo iska joogo oo iska cibaadaysto inta waqta ilaahay oon ku tukado oo salaadayda subaxdii habeenkii kulli iska joogo waan rabaa aniga ilaa dan baa ii diidahaysa dankaas baaba aan u racay howlahan waayeel waxaan ahay waaweer ilaahay weyna waaxid ah nolosha aynada baa noolal fiihaar aan ahayn sakaraan aan ahayn dabax uun qabkoo gacanta ugu yicnaa wax noogu soo qabtay saas oon arti noogu soo qabtay ah oo aan ku noolnahay maata waa cimri cimri gulab sii weyn waaye asagani waa 9 jir anigani waa 80 gara ahayna wax maanta aan ka leenahay maole waxaan ahay 2 waayeel oo saas ay tahay intaas aan isla soo wada jirna isla soo qariibayna haddana aan isgarab fadhin waxaan wada joognaa hadda iga hor intana aan joogo haddaan ka hor intana ii joogo weliba intaasi waxaa dheer in odaygaas waayeelka ah shilimaadka uu ka qaato ariga asaga raacitaankiisa inay tahay 20,000 oo shilinka soomaaliga ah kuwa qaarna uu kuleeyahay waa ka waayaa oo kamaba helo xoolahaba ku waraabaya intii aan ka qaatana kasii daran maama iyadana 80 jir ah iyadana la joogto kulley dhici karta in ay owlaad ay dhaleen laakiin owlaaddaas iyaga ah kulley ma dhihi karno waa kuwa barakaysan maadaama 90 jir ari raacayo cunugid uu dhalayna dhici karta inuu iska joogo magaalada wallaahi wax mataqaana laga qiiloodo wey haddii aysan jirin wax duruuf ah oo u jeedisa in uu tago meesha iyada ah oo naftiisa mataqaana uu ku waayi karo way jirtaa meelo badan oo dadka aysan tegi karin oo haddii qof haddii uu tago naftiisa uu ku waayi karo marka taas oo kale haddii aysan jirin kulley haddii ay jiraan caruur ay dhaleen waa arrin aad u adag marka waxaan mataqaana ka codsanaynaa walaalaha soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in lasoo caawiyo odaygaas imaamada hooyada weyn waayeelka ah ee halkaa iga ah ku dhiban riyaan baan ra'aa wahi li ii keenan lawaatankii li ii keenan waan qaadana haddana iyuko le ku waraabina garab kale aan qaba male ilaahay ku sa isha ari anigoo waqoon oon u jiirayo afaliir soo booriya iigu dhacay iyaantoose tumaankoosaana ahay daawan waa uwaay afmado aan joogay haddan horlay ugu sii darhaysay dhinacan eberba wayba geeskana wax yar ka arkaa
الدقيت إن أي كجر إنكلف هذا ما ب أنا دد تكتر وما بتجنب كوان لا يدد أرجعي تبر باب إيدي دي بورا مرك كراينا لب لب بريكو كرهاي إلههم هكو أنتي دن دني دن أكو كرهاي كمركو دعو ها أنا جوا بدع أبا واقر كركلي على دع صح هذا لن موت ودع جب بس هاللي وصل غادي gar dumer allee soo qaad wa garte markuu roob deeyo wa buureera goobeen kusmay iga jirta goobeen oo ka soo noqonaysa ha hadda ku soo noqonaa goobeen sa musluuna iso elena hay hala siyaabanahay wuxuu kuleeyahay ilba geed iga dhacay dhur itember inta ta dabri la xanuusana ilaahay hada mataana ishi inta siirta wax ka arkaa والله هو مقال المرغديسي والبهركي سوته او متقن ان لسي داوان كرين ان هدي متقن ان بخينو ان قف ولبا او سوماليات او مقال كان داودو هدي 10 دولار او كلي ان متقن ان كو عاونو والله هو مرن ان ان اوديا اسغه واخ او هميناي او اه انو مساجكو كو جيرو شنت سرادود ان ان رومين كارن رياداس يدا اه او ان لعق بدن او متقن انت انو لين waxuu qaban karto in aan u sameyn karno waa 10 dollar kaliye hadii aan qof walba oo inaga naga mide uu ma taqanay inta soo horo qofii ka badan haystana waa gooni intii uu horo hadii ma taqanay uu u diro odayaas asaga ah uu ku ma taqan ku hagaaji hadii uu san heli meel uu ku hagaajiyana waa la helaya dad ma taqana meesha joogo oo u geeyo marka waxaan kullay ka cabsanay walaalaha Soomaali meel kasta ay joogaan in dadka danyarta ah aan ma taqanay aan la dayicin oo mar walba la socdo wiil dadka way kala liitaan qof qof ka sii liita bal adiga sawiro sagaashan samajir ari raacay markii roob deeyo waa buureera goobeen kusmay iga jirta goobeen oo ka soo noqonaysa ha hadda ku soo noqonaa goobeen sax musluuna iso eelena hayo nabi arigan gaariina insha Allah inkastoo aan la soo koobi kirin culayska nololeed ee aabahan haddana labada xilli ee jiilaalka iyo xilli roobaadka mid kasta wuxuu u leeyahay saameyn gaar ah jiilaalka waxa ku fogaada daaqsinta ariga xilli roobaadkana waxa ku adag inuu adkeesto qabowga iyo dhibicda roobka kulli arin aad u adag weey marka waxaan filayaa in qof walba oo muqaalkan daawado in uu dadka u sii gaarsiin doono si walaalaha kale ee u baahan caawimaada een bixin karo ee u gaarsiiyaan een odayga asaga ah iyo maamada wayilkana loo caawiyo kulli ma hadli karo wallahi ma si wadi karo aad baa ma taana u qiiloday intan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmeyno waxayna ka tagay siyaasinimad galin oo u jeerayo afalir soo boodiya igu dhacay iyaan toosatumaan koosan oo ay daawan waay afmado aan joogay hadan hor lay ugu sii darhay in aan ever buwayba geeskana wax yar ka arkaa الدقيت إن أي كجر إن كلف هذا ما ب أنا دد تكتر وما بتجنب كوان لا يدد بأرجعين.